la ku daro baahida loo qabo doorasho dhacda iyo baahida loo qabo in la hirgeliyo oo sharcigan xisbiyada ee baarlamaanka hor yaalla muhiimadda uu leeyahay inaan wax ka taataabtaa rabaa doorasho in loo baahan yahay dadku su-aal baa laga yaabaa intiina fadhida xataa inaa su-aal iswada weydiinaysaan doorasho ma dhici doontaa talo ma dhici doontaa qof walba u isweydiiyaa aniga se ay la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay doorasho way dhici kartaa waanay dhici doontaa insha allah waanay sahlan tahay haddaynaan doorasho u dhaqaaqina halkaa aynu joogno iyo ka daranbayno maxay haytay noqonaynaa soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay oo cid waliba ay qurub ka rabto oo cadaan iyo madow iyo carab cid waliba ay ku dagaalamayso inay ka hesho wax kilibban maalin dhaway daawanayay nin soomaaliya oo ka hadlaya dad laba mawduuc ka hadlay oo midna wuxuu ka hadlay dad meel yaroo biyo meel yaroo biyo haro ay ku soo qamaamayaan dad ay kalluunka raadsanayaan baahiday qabaan iyo dad koraya buuro korkood ku nool oo xari ku koray oo ku degaya waayo dhul ay degaan baanay lahayn inana dhulkeenni waa ogtan intuu leegyahay iyo tiradeenna yar iyo ilaahay dhulka cimilada caynkaasu ina siiyey ee baraf lahayn ee kuleyl siyaada lahayn ee badii tan tahay ee biyihii ka yahay webiyadii hadda waxaa la keenaa yaanyo iyo waxa leeyahay bataati laga keeno qaahiraan ayaynu maalintii wax ku karsanaa haddaa la socotaan ukunta qaar baa laga keenaa china iyo toonta iyo waxyaalahaas soomaaliyana saanay qani u tahay marka cid waliba waa haweysanaysaa dadkeedina uma soo jeedaan waxyaalaha laga yaabo inay wax yar tallaabo hore ugu qaadna bay ka mid tahay doorasho hal qof iyo hal coda doorasho hal qof iyo hal codi waxay jaani siinaysaa dimuqraadiyadda dad baa qalad ka fahma oo dimuqraadiyadda si xun u fasira waa un qofka bini aadamkii inuu nafsadiisa u helo xoriyad uu wuxuu maaragtay dana isaga iyo dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa uu ku dhaqaaqi karo waxaynu u baahan nahay in aynu kulligeenu dagaal galno inay xisbiyadu shaqeeyaan haddaynaan taoo la dheereeyo oo layidhaa waqti baa kolba la dheereynaya dhibaatada aynu ku jirno iyo ka dareerun baa lagu jiraya laba arag dal la yidhi laba saddex sano shaqaale lama qori karo ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa afar sannadood ama shan sannadood baa reer masaakiini kusoo tabcayaan awal waxaa tahriib baa la geli jiray hadda tahriibna ma geli karaan marka waxay noqotay dadki inay isku maaragtay fulkeeno waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa marka waxa weeye in la abuuro shaqooyin waxaa lagu abuuri karaa iyadoo sharcigan maanta aan maalin dhaweyd baarlamaanka ku ansixinay ee batroolka dad badan baa fahmin oo ka qayliyo maxaa loo ansixiyey haddaan la ansixin gumaysigaasaynu ku jirayna afar milyan oo dowladina siiso ay la noqoto laba milyan oo la yidhaa waa lagaa jaray dowlada yidhaahda raashin baan ciidanka siinaynaa ka jaraya gumaysi iyo baryo iyo gacanayn horsan waxaa la qaatay inagoo boqolkii shan hela oo shanteenaas nagu filan kulligeenba toban milyan baynu nahay oo haaf maqan yahay aynu maxay ahaytay marka waxaynu u baahan nahay inaan doorashada waxaan kusoo koobayaa doorashaynu u baahan nahay doorashada ha lagu dagaalamo ha lagu dadaalo qof waliba qof kale ha qanciyo haddaynaan taa helin xorriyadna ma helayno xalana waa arkaysaan xamar inta u kala qaybsantaha arkaysaan soomaali meelna inta maqanina ma imanayso inta hadhaa sii kala tegtegaysa dimuqraadiyad tallaabo waxaynu odayaal baa wax soo dooray mar labaadkii konton iyo koob wax dooray marka waxaa loo baahan yahay hal cod iyo hal qof in lagu sanduuqa layskor taago dadka dabadana wayna ixtiraami dibna way isaga keen taagi doonaa aniga dardaarankayga waxa weeye intaa higsina waxaanu u samaynay waa intaa iyo in laysu tago oo laysfahmo oo layskaashado oo midnimada la arko waxay micnaheedu tarayso far fool ma dhaqdaa la yidhi laakiin shantaasaad ku dhaqaysaa foolka haddaan laysu tegtegin waxba lama qabsan karo marka waxaan hadalkayga kusoo koobaya intii kale waa la sharaxay aan ducaysano aan maxay ahaytoy hore u socono qof waliba qofka kale saaxiibkiisa ha ka dhaadhiciyo isqor diiwaangelinta doorashooyinka halaysku qoro halays register gareeyo xisbiyada hala galo halays register gareeyo hana layska dhaadhiciyo dadka caalamkan ka midaynu nahay inaynu hore u socono oo qaadano doorashooyinka nidaamkiisa oo aynu ku socono oo haddii la yidhaahdo ma dhacaysoona aynu nahno may way dhacaysaa waa mahadsantihiin.